walibani suurtagalay intii uu wareys la waalana sheekh cabdullaahi sheekh madroob leh oo ku mid ah culimada diinka ka daada weyn ee koonfur galbeed soomaaliya aan koran waliba weydiiyey ee taariikh noloji haa taariikh noloji maasanta taariikh noloweedkay aanede kaashiyad أنا لما جرح يا قال إنجليزي وعبرش إنجليزي هايتي مركا فالله الدولة دينتي اللي لساي أونلي حسبي إسرائيل أونلي حسبي أونلي دقال كي يو يو تفتك يو فوقي مركا ميك أنا كلا سارينا لباتي لما جرح ميك أنا كلا سارينا تمو كلا فريس كبيري جيني بون بيدو بيلا أنا كلا سارينا تمو كلا فريس قال أونلي il governatore regionale alto giubbele era felletti era ma qui ha già messo gli sicurigi hai amico si va a cimila somalia to somma del gare mila fumi e tale che non attacca come come tale ma adesso non ha detto lui di mamma si attena sangue la hukumaya ee shanta gobol ee maamulse ko xukumaasi maamul ee maamul dawladeed mas maamul ee deegaan maamul dawladeed ee iskaashitooyinka wakiil ka gaanka iskaashitooyinka wala la hayaa hay bay buko igida ee jubla hoose ee jubla la hayaa iskaashitooyinka loo kastay aniga kuma hayo shanta gobol Soomaaliya siyaasi tumun ku gobol hayti lan oo lan gobol iska hay Soomaaliya aniga yaraga aan shan gobol iska hay ee Soomaalida kale na maamulka ka jireen ama soo maamulka ka jireen maamulka ka jireen dadka iska jireen ka bahamara ku jiray hamara asaas jahayti gool wal wiil degmada xafiiska kale ay iska jireen kale ay gaadiidku beero ee kalumaysu ee meelaha hola dhoofintu habkada oo fareenka oo lay bari way kulli iska jireen ka gal shilalku iska jireen ka gal dadka ay ee may walin ku sheegaysaa taariikhda ganacsiga iyo guud ahaan ee dhaqamadii oo la hada jiray dadka degayaan ee koonfur galbeed Soomaaliya dadka koonfur galbeed degayaan taariikhda dunyada taariikh wiya lahayn ganacsiga oo weynay marka way hayna ganacsiga oo hamar iyo markii kiirinayeen hebal eray hebol koyo eray hebom hebmay dikiri walaay badig ninki ahaayeen dadka maridi ganacsiga eti eedan weynay oolan kufuray inta eedan tul kufuray oolan kufuray way baabur qaalsay oolan rabalki baadana baabur baan lehelay tiryaaniga dimba baabur baan lehelay tasbaan tala lehelay ee nay lehelay before lehelay baabur baan galay ka lagaday baabur tasal ka ganacsaday ee marka may ku arfadi xaaladda dalka ee hadda ku jirta ee koonfur galbeed Soomaaliya waliba ku teegan maamul ee sidii gobol ilaa gobol marka maamuladaasi ee ka arfadi sax u ah aan walaalayo koobka maamul koobka ha saameeyo laakiin digil imirif wali kwaan iyo digil imirif oo ma aha lambar kaalinka digil imirif may kwaan yey wa in diin akhriisada horto ma diinka la akhriyo dalka diinka la akhriyo ulmulanka ulmaadan weeyay sheekh yusuf koonen meelusina alif ba ta ku bilaabay berberi haytay diinka dalku la ka degay ulmaad dalku fudday sagal hajiris ka jaraan sagal kom dalku ay diinka ka jaraan diinka dalka walaago dhigi buu leeyahay oo may jari jari dalku wulib koofurtu uu jari dhigi buu leeyahay dhigi wamiin lay buu weeyay hamiin dad kun daba tafida aftiin ko maddo araga dadka dhamaada ay jireen dadii boo leenay dad kun u jiree ma ka boobayde meelun baadiyada dab lal ma jaroogda baadiyada iyo dadka hoosatay oo dadki dinyaaga safan kan loo ma maddo araga kontol lan baato maddo bay logic araga dadka dhamaada ay jireen araga leey wal ka dilay dadii boo waxa diinka ilaahay la kamoodi maadan leey ma leey haajaran ta ku fidi jaran war maadan leey dun likili diinka la kamoodi budaal walle haayo dadka tumulan ama soo jirtay oo le budaal le haayo dadka dhamaayay jire diinka la kamoodin dibku hob koy diinki yallo diinka la diidi waraaki la xisaay la diidi waraaki mudno la akhri ay dadka aha fasalka suquran xeeba geek quraanka la kuwan la geeyay kuwan la akhri la diinka ay la diidi wal walda dani taranad yahooda la sheegay saasara de libaatada ka koy day digli mirilow dowlad ma la diintii ilaahay kiinta diinka akhisay
marka tan kale dadka qaabkii aan labisada jiran markii la ku hadalay ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka walning staway aniyo ciyaar mushaar ku raji walmaha wal jinga la yuu soo laakin dadka mailing labisada satan satan ka tusaar labisada oo falaas ii musaba satan ka tusaa yelling labisada ee kimari yaad dadka odyaalka oo wal ku aq malaaga iyo dadka odyaalka shaatu ku ma jalladi saling labisay dadka karka karto qaalay ma haytay karbi go tarishka jaran qaalay redi salaahay saling labisay dadka saling labisay way leedahay den dadka saahay saling labisay laakiin onno dadka ma ogaayo geesin mid iyo la jinsho iyo ogaay labisay kan haay tarin qolays kan haay bilaanta dadka gaafan yare marbuu la ku jiraa saasatan baraka badanay ha gaal iloodi erinkii dadka bal iska baraka badanay haddii ma yaan lambu wala isulay munaasib ilay lagu warsade anna ulma ha diinga li warsade iyo armari warsade lagan wali warsade lagan la deeri jar dadka kala ma jari oga kase ulma adan ulmani ulmi hayti dal yaro hayti dal ku yo ulma madon ulmi ila ulmi ila yari war iska darbi hatma ila fala digil mirbi ulma ki wan yey kareelo tawfiq de ilahi la siye hele doone diga kisnay een may walni ku taabadaas aas aaski RR iyo xisbiyada leegad iyo xisbiyada RR waqtiga janiib lan sheekh ee wahay RR dadka karbi ay ka jiraan laakiin leegad iyo ugaay ay leegad walni leegad yaan may ugaayeen ee anta madina ku bay maalgne oo leegad oo hafi kan meelun waa masajid kis pensig ma yaatay hawalo gaalada leeyahay galba dhimid meelal ka joogi jiray misajid gifeed iyo leegada ku batay oo bilaan baan batay ingiriiski ilaan batay iyo wal leegada iyo ingiriiski leegadi had oo bilaan baaso iyo ingiriiski bay ka toosiyeen damay polis association tribiyada ilaala laka garay mama Soomaali waa dadkii isku meel kale bay ka jiray kasada madin ingiriiski jeed ingiriiski le bay wanaada la seeday talyaani oo la ingiriis aysan tarbiyaya leeyahay talyaani ina aan tarbiyaya ingiriis aan tarbiyaya wanaada saas le kiliye yeeshid abdullahi iso oo asto erinotika abdullahi iso bilgeeyay erinotika yettar antidir ingiriiski meelisinka doodayay inta baad dad ka dhamaay ugaayay safiirki ingiriiski meelroo imadi lanki meelroo oo la hayaa secretary general secretary jumeed khay doctor kaalto baad heemal ilaay kaalto baad heemay waxa aad sadde kunga farbogol yaa fasonki ik ilse diidi madaasallan kaasari dadkiiba la maaytay arag waay keenay madaasa safiirki luug safiirki soogi oo lisbogay lanka taab ku hadlay hal qofna ilaay walan kooy kun shirkun dantan ka qof billahi yusuf abdullahi isa madaasa warkati ko bisay loogi der ik fadati ingiriiska joogay afad bil amada arabey shukuli ligiri airport ka saal ku loofi gaahili liye meela la ku ko gaahi haajidi oo beshi khuleedi dal ka saal saal lang lagadi waan di boodi hatta bilaan kal kay wal halayo hay ay la la no goobad dal ka inta ka kale wal may jeelan tan wal koweydi buura ka wali ba ku sugnay dad badan oo magyal shal dubun leh sida malaraashi geed babo iyo dad badan faylaar dadkaasi taarag de fadaay inaad walni ku sheeg warto yeelkii geed ku kala kin sheegay tan yeelay laakiin halkoo kin sheegay halkoo adan yahay to kin sheegay geed ku sagaal isiyad koobay hor dhigday maya anum taariikh de mahayo laakiin waqtigaas ma haytay la erayhin xeyun ka tiyeglo ku kuusanay lemon ko gisaar gudaha ayno onay hukunki geedi oo leeraay luug fuugan ya dadku kumaayan dowlade luug saw tirkeeno lama leen tis gala luug wala bahay aw gariir yaasi dafu kumaayan kase hukunka soo diidalisa ya wageed babu seyone laantay usaadiri kase ere welcome isay welcome tobadin baadiri madilin iska kooy madii tijeelin iska kooy leh
أو جرات لوجي سبعين هلا كيلو ليري سعادي سيرة دكوس بعند سبعين هلا كيلو ليري سبعين جوال كيلو ليري لانكو أو فيلار أو لهاي أو ديسوهاي غزلهاي أو ديكار ورشعاي يبا أو سار ما فيلار ما لانك أصلا دك هركل ليري لانك أصلا سيري سعال مينا لاي سعال كرتون هاي لوجي سعال جين هكذا أو قرية سبع سرنس اللي حصل له صدام سنك إنجنيري هو سعال مينا كذي إذا سألناه كتب تيري هو سعال كرتون أكلوجي صدام ذاك ويليري هو سعال مينا هو سعال جين لتك جدي صدام ذاك ويليري سرنس صدام سنك ست سرنس ميلا ويري لانك أصلا Lancaster, do link you with it, see with it, Lanco, Lanco, you form it, you fight again. Cassette, Lancon affair, my letter, oh, Loki, Loki, the so guy, a failure of my letter, Almagari Bau, Lumet, Lancusula, Shallow Lancon, Kinish, Billy. Sell it, I tell me, but you will eat your lay, will be looking back, I'm not. أفر أقول ورث ماوي، ما دي أرث يون لي أرثش لي يون لي إيه بلوهم يسكم لنا، أفر شرب يون لي لمهر كام ورث ماوي، ما دي أوجي لي دهني إيرع ورث ماوي، سلا سماكم هندم ويندم هبشين لبركي نابا هلا اللي هو هو لك لسي هلا ذا يندي لهم مالس كودي ليت خيرون جي كوا سعادي سيد ميلك كودا جي كوا سعادي تاريخ ماله خيرون جي كوا سعادي سيد كودا شغلة كان هاي أنت كين في حال ما تكره كين ما تري دونا ما بجلا موقف كيدن أواره كجر قبل كبكور قبل كبكور هني لكتدني دولة دنيا دردار دولة دنيا دردار دعوينا تقول مفردين يون يونس نورانو ورسكو كوزلو ورالين ورسيان بدي وايد دولة دنيا إني أنا إذا كاز ميلك لهوا هاي شعب كه ميلك لما هواي ما يحوش جاين دولة دنيا خير على سيا أموت سيا على سك توسيا دولة دنيا إني إذا كاز يقول مدق دق اللي ودي لان دولة هو إلهي أن دولة خير ممكن تقول مفردين ما يفعلان إني ولي لمب ولي هلا كل سك كوزوجي هانا جيك إذا كوالا له هاي إن جاين درين لهوا يكو كرا جاين خير إلهي خير على سيا Mainka bagalaiti jalida konfergalba. Jalida konfergalba mainka bagai tatkasi bokor kelelohai bay birko ye kelelohai anti bura ko lini ye kelelohai ini isingwari hai setang gurum dega gange hamfiran yesing bagan wan sing doayan. Mayat farinta gunge yederdaran ka injedi laiti jalida konfergalba ulmaha. Ulmaha mai singarbalai meli sirogdang ne din ka agresida. Antena galang wenu lekorlau hanin dibe datkan dibe wal kelawa hai dua masalah dua king masalahu besok masalahu wal bangat mai sing kebangan ini sing dilalan wal Allah wal hai setang ten dilalan isi ini meli silodang oh karena silodang iskandar tano mel bukus tano waktu waktu musim wal tano kurang tinggal kristan dintalak mudi